ilaa 300 oo qoys oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaar ka mid ah barakacayaasha dhawaan soo gaaray magaalada Xudur ayaa loo qaybiyay deeq raashin oo ka timid wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bani'aadamnimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana qayb ka mid ah deeqaha gargaar ee wasaaradda gaarsiisay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoysaskan oo u muuqday dadka ugu liita nolol ahaan dadka magaalada Xudur oo maanta deeqdan la gaarsiiyay ayaa aad uga mahadceliyay, waxayna ay sheegeen in dowladda ay ka rajaynayaan deeqo intaa ka badan. Umad badan oo noolay arrada gaajayaal way ka dhammaado haay, Ilaahay jeemay ku dhammaado haay, rizaaqdi Ilaahay haay, laakiin tan bani aadan dhibaato xanuun yaal, laakiin intan raashin habi alleali walku badan Ilaahay lagu faday si lagu faday baanga nin billaaw ee anti hatu walna nin kor dhufadaan baaya baadi waan noobaday beeraga in abaar sidan heelaga in leedan beledka ka boqtaal sadamin line beledka bareen wal hata geeg marna la ka haado koro ila bilo dad haya korona ma ah waa yariin na nin kor dhufadaana naanki hadii bidina hada Ilaahay in gargaar. Gudoomiyaha degmada Tiyeglow Maxamed Xasan Abdalla Fooda Cade ayaa sheegay in tani ay tahay bilow wanaagsan, hase yeeshee marka loo fiiriyo dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Xudur ay aad u yar tahay, balse ay rajaynayaan in gurma degdeg ah lala soo gaaro dadkaana abaaro iyo colaado isugu darsameen. Geek may teegnaa 700 qoys walaa iyo kooyi walaa kooyina wal Ilaahay leen kama hadiyaa wal eed in yar dadka hooba la infiri shacabka degan boqolkiiba lama madeerna runtii markaan siin sheega walaa kooy ibaaxada meeli dhonto hadii la isbarbar wal koob rooga ma ah way codsadaan walaa hadal leh balla wadeena in tii balla watay oo dadkan liinka gargaaray gobol Koonfur Galbeed federaal oo dhan in il naxaris leh ka degan haka deeyaan ya fadaana gobolka Bakool. Ugu dambeyna gudoomiye ku xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdiraxmaan Ciro oo wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadamnimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahadceliyay deeqda ayaa dhinaca kale sheegay baahiyaha guud ahaan gobolka Bakool ka jira. Deegaanadii dhadhawaay oo tuulooyinka dhadhawaay maalmooyin dib waxa ku qahay waxa ku barakacay dadkii ka noolay magaalada Hagaalayn sababo la xiriir may leeraay nolol xumada wajahadii dartiyo iyo oo raad sidan may leeraay wal oo gargaarayo magaaladii han raad sidan gargaaran raad sidan gargaarkii in koray ee rekordno oo 700 goos ku kooban yahayna deeri weedan ma tan tigan laakiin may bakala si odsadaane in la hadeera maamul goboleedkan koray ya anjeediyana dawladda federaalka anjeediyana ayna shacabkan oo gobolka Bakool degmooyinkan Xudur, Tiyeglow, Rabdhur maadaama may leeraay xaruntii gobolka Bakool degmada Xudur iyo iskala sugan yahay in gargaar la hayo deersi iyo codsadaana Maxamed Xasan Cabdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada Xudur.